أقصد دواتان دواضي الوربحي نقصو قاري هبين كان عاو واها دالك اي عالم كو يغلق اي بقادن دونو وري محمود بر بوخ بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قد بدا قدر كرون وركي ان هبين كان عاو واها كمد اه بغول مليون او فرنكا جبوتية او لسو ري غارهان لعاق تا زكادا ايا مان تا لوقي بيدد كا زكادو اي كوب حدود مناسبة الرسمية او هرمودو كا هامد حوينها جمهورية دا اسماعيل عمر قيلي او لغو قبتي قريغة ومدى dina warka caalamka dalka Kenya waxa maanta dib loogu laamay dugsiyada waxbarasho kadib qalalaasihii ka dhacay wadankaasi Kenya kadib doorashooyinkii madaxweynaha wadanka Mareykanka George W Bush iyo ninka dhigiisa Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa waxa ay tageen wadamada ku yaala gacanka ee Carabta waxana ay joogen Saudi Arabia oo ay si kala horeeyeen Sarkozy iyo Bush warkii oo dhan warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada wufud ka socday hay'adaha isku xirka zakada ee wadamada sida Suudaan, Qatar, Kuwait iyo Soomaaliya oo ka qayb qaatay maanta xaflad samafal ah oo lagu qaybinayay zakada ay soo urursay hay'adda isku xirka zakada ee jamhuuriyadda Djibouti akuna kaasin ergeed loo kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa kamid Abdullah Al-Aqil iyo Maxamed Abdi Yusuf oo ka socday Kuwait Maxamed Ben Jassim Al-Kubaysi oo ka yimid Qatar Maxamed Abdul Rasiq Muqtar oo ka socday Suudaan iyo Ahmed Abu Rone Amin oo ka socday wadanka Soomaaliya intii kulankani uu socday arrimaha la isla soo qaaday waxaa ugu weynaa hawlaha samafalka ee hay'adaha isku xirka zakada ee Djibouti gaar ahaan si loo gargaaro dadka dhab dibaataysan waana mid ay siinayso mudnaanta koobaad xukuumadda Djibouti iyo hay'adda diwaan al-zaka ee Djibouti kulankaasi waxaa si goobjoog ahaan uga qayb qaatay mudane Aadan Sheekh gudoomiyaha golaha maamul ee hay'adda isku xirka zakada ee Djibouti iyo Umar Ismaaciil Ciqaal oo isaguna ah agaasimaha hay'adda diwaan al-zaka ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti iyadoo hormuud ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda President Ismaaciil Cumar Geelle hay'adda diwaan al-zaka ee qaabilsan isku xirka zakada ayaa maanta soo qaban qaabisay xaflad samafal ah oo lagu qaybinayay 100 milyoon oo lacag ah oo la soo ururiyay lacagtaasi oo loo qaybiyay dadka zakadu ay ku baxdo munaasabadan waxa lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Marwo Khadra Maxamuud Xayd markii ay soo gaareen guriga ummadda waxaa ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta gudoomiyaha golaha maamul ee diwaan al-zaka Aadan Sheekh iyo agaasimi Cumar Ismaaciil Ciqaal madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle markii soo gaaray isaguna goobtaasi waxaa soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta محمد الليتا أقسمها ديوان الزكاة عمر إسماعيل عقال أيام معنى فافاسنك السيجي مرودا مدحوينها هي مدحوينها جمهورية دبا صورة موقال أهو لغو صوبان لغي قريقة أمد صورة دا سو كحو ورمي يي وحقبتك هيدا يسكبنك الزكاة إيه ديوان الزكاة أو جبوتي لغا أساسي إلا إيه اللبض يكون إيه أفرتي حفل دستين وحا هيد مدى أتولي بدوليها قولها بارلمانكا idiris arnaud ali xubnaha xukuumadda baarlamaanka danjirayaal haweenka caasimadda Djibouti iyo wakiil ka socday dhinaca militariga iyo ciidamada awoodda wacyigelinta zakada waxaa halkaasi lagu soo bandhigay majaajilo ay soo bandhigeen dhalinyarada Djibouti kuwaasi oo isku soo dabarudeen Abwaan Maxamed Cabdillaahi Sahala iyo Ismaaciil Maxamuud Dugsiye waxa ay ka warramayeen ahmiyadda zakada اللهم حريستك محاكم نوشي صح
إلهي برت إلهي أرسلني شو أي بنات هاي صح وحوي إلهي كل من ناقد يجي ما الديوان الزكاة اللي هذا أو أي دولة دين فرت أو أي فكرة دي مدحوين هنا هل هل كاسون كيري تني أنت لا وياك يا ابن عنايو سنة كنودي دي صحيح هذه أي نقطة دل كيجي يكويه يوحوغا يرو العقا أو ينوح نوتة تساهم ما شاء الله ما شاء الله وردالي وماشي سلا بموضيني ما أنتنا ديوان زكو وحبحين إلى عقل راشينا وهذا الشيء بل كالي شعر وصاحب الله ما أنتنا لسينا يا ما أنتنا ما وربالي نمر يقول صوارك كالي شعر وصلت كيس الدحال يسيج دبجوك أهلو قبطو مال مصر مفلقه ولقو قيبيو زكادة لسور يي ساكا كدواد بغول مليون أو فرنك جبوتية أيا لو قيبيي ذاتك سكدو أي كبح دو سيدا ذاتك الدأدة أه إيه وح أمعينا أن هيسن أقومها يدادك النافضة أه وعن هالكاسي لسوك الحول ذاتك أغو تاكت دران ولقى الصوح ولي حافدها كالدوان أي عاصمة جبوتي يا شنطة قوالي ذلك قديه إسام هاي يدهز كحركة زكيدة جبوتي وحا لاسي لبادي كون يافرتي وحا لكو لغادة تلابوين هورلة تاني أساس كيغي سكيدو وحا يكمل تهي شنطة الركولة دين تا إسلام كام وانا فرل إيبا ونغفر يلي عبدالله العاقل ويساونا كأهل تليين هاي يدهز كحركة زكيدة الكويت ايا وحا وبوغي دلال كما دحوينها جمهور يد جبوتي مدانا إسماعيل عمر قيل له شخصيا وغجرو وقرقار كدادك تباليسان كنول دالكاني جمهور يد جبوتي وكيل كسعودي دالكا سي كويت وحا اوسي آده وبوغادي مدحوينها جمهور يد جبوتي مدانا إسماعيل عمر قيل له حول قلقا لما هران كأه وغجرو دادك تباليسان كنول دالكاني جمهور يد جبوتي يدعو مدحويني إسماعيل عمر قيل له ويسكالها فكر كأساس كهيدا ديوان الزكاة السلامي دي يوه أوليس بوكينو قواب قرأ زكاة أو كمد أه شانت الركون دين تا إسلام كا حقا يكوهيين كهيدا يسكوحر كزكاة دالك السودان محمد عبد الراسق ياغا سيما هيدا زكاة ودن كأقدر جاسي محمد الكوبيسي أو كهالي حفلة دا سيوحا دبمانتو دهنبليين ذلك حكومة جمهورية جيبوتي وحالي وحكا تابتين حرير كأود حيا إياقا إياها يد الدقوقة إيكا جرتا جيبوتي نجتمع اليوم في شأن عظيم من شؤون المسلمين إسكاشيقا كد حيا قولها زكاة جيبوتي وكدلك قدر أيا سيحو قيستي كل كي تاقر بوحدا أي كهلا لبضا هقامية إيكلاه كدالك إمارات كدالك غدر حمد بن خليفة التاني يمدحوينها جمهورية جيبوتي هو قاميها دالك إسماعيل عمر قلي حرير كاسي إسكاشي ونكسن وحاو أسمحي إن مزولين تا صندوقية دا زكو إي لبضا الدل أي سيلي باللابان إلى قاد كوغا يوغو سعودا لبو غشا كوكا لتقاي دالك كوغا تاسو لوكسون يحي إن سند كي لبدا كون يشنتي أي وفدي كسعودا دالك غدر خاصة وزارة دا أرمها وقفيقا أي مادين جبوتي يغو وحكسو وغانا يي حالكا أي سعوتو حوشا غلاها ديوان زكا أي جبوتي وقتيقا سي أو يدو بلو أوا هايد أنغو غعانا كسيني أقون إيا خبرد فرسمو وحي آن لحين أيان لقرب جوكسني غلاها ديوان زكا أي جمريد جبوتي أو سجل واساسير دقلي مدحتويو سند كي لبدا كوني أفرتي تلابدا سي أيا نغطي مدنها تنقول ونكسن أي كمغطو نينكا كسعودا دالكا سودان قوليه سا ديوان زكا وحا يساقو هذا الكوكو بلابي مالين تاني أواها مالين غيم وين نوغو فرددا أنغو أه إن أن حشمينو مادام ولا فلنا يو ركن كم بدا شانتا ركون إيه دين تا إسلام كا وإن أن مركاسي أن كوحام دينو ألها أود لي ولها ديوان زكا إيه جبوتي خلكي أن صوبو قاني وحا نومو قطي إن هغوشا أي ودان أي سيوناك سن وغسعو تو تاسو عدين إيسا دخليقا أي سوهو يين سند كان وسيوين وغبط بطن سند كي أي نكسو قدم نمر كالله إيغو وحا هل كان آن مهن علين آن يغسو جدين إيا رمان دادكا رقالها هايستا إيقو رقن زكدا يغمر كاسيكا جيسي إيجمريد جبوتو كنون
waxaan hambalyeynaynaa cidii taageerad buuxda nagu siisay. Isla munaasabadaasi guddoomiyaha golaha maamul ee hay'adda isku xirka zakada ee Djibouti mudane Aadan Sheekh waxa uu tilmaamay in hay'addiisu ay qaadi doonto tallaabooyin cusub si loogu sameeyo mashaariic ayaa yidhi dadka zakadu ay ku baxdo oo lacagta la siinayo maahe la siiyo ayaa yidhi mashaariic kale oo gacan qabad ah. Aadan Sheekh khudbadiisi waxa uu ku yidhi ri'aayatakum ya fakhamat ar-ra'is li fa'aliyati hadha al-hafl al-mubarak الذي تقيمه مؤسسة ومركز الصدحات جمهورية جيبوتي لغا هول غشو قيبنتا لعقتا زكاة كالوغو تلقلي تلابدني او كوتمي داي خبر الدينة يهميد آدو قبتين إن آدو وحكا بدشان نولشا دا جوغا تباليسان إيهين تود أيهو سيسو أيكول دغن جمهورية جيبوتي تان يكول كي أي صوب بحضي لغلي دي مدح تويو ayaa meel dhigtay golaha diwaan zakaadka ee Djibouti iyadoo ka dibna xidhiidho iskaashi la sameeyay dalka aynu walaalaha nahay si looga faa'iideysto aqoonta khibradahaaneed ee ay leeyihiin iyagoo ku yimid socdaalo jamhuuriyadda Djibouti oo wax ku ogaanayay halka ay socoto hawsha diwaan zakaadka ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo qoysaska hayntooda ay hooseeyso ee jamhuuriyadda Djibouti ku dhaqan iyo ubadka agoomaha iyo dadka da'da ah iskaashiyadaasi oo noo sahlay in laga faa'iideysto dhinacyo kala duwan waa ta keentay إن تلابدني كوباد لدقاجيو سندكي لابدكن إيو شانتي أو نقطي تلابد إغو هريسي إيه غلاها ديوان زكاد و جمهورية جيبوتي كفوليو وحاد دالكا آن كسي مرتقادني أو يمدي وفديو ككلا سعودي غلاياشا زكو إيه دالكا غدر كويت سودان إيو صوماليا غلاها ديوان زكا إيه جمهورية جيبوتي وحاد دبديتو قدبي ددال حوق لي oo tilmaamaysa hawsha maanta la qaabtay ee lagu qaybinayo zakatul maalka lacag dhan 100 milyan oo faranka Djiboutiya waxa taasi ay ku timiday khibradii iyo aqoontii aan la yeelanay xidhiidhada iskaashi ee dalalka walaalaha aanu nahay ee ku yaala dalalka degmada iyo kuwa dalalka carabtaba waxaan u boogaadinaynaa taageerada joogtada ee madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti hoggaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Gille oo isagu ka mid ah dadka maalkooga la baxay ee gacanta joogtada kolkasti nagu siiya golaha diwaan zakaadka jamhuuriyadda Djibouti waxa ilaa hadda uu samafala in ka badan 530 qof oo ubad agooma ah oo ay ka mid yihiin waxaana markaasi aan ku tallaabsanaynaa in aan sii kobcino mustaqbalka inagu soo eedan tiradaasi hadda aan ogsoonahay oo ah 530 qof oo kaalmo joogta uu ka geysto golaha diwaan zaka ee jamhuuriyadda Djibouti tallaabadan oo qayb ka qaadan doonta la dagaalka saboolnimada ee jamhuuriyadda Djibouti xukuumadeedu ay ku tallaabsatay waxaana ku talagalsanahay in aan sii kobcino tiradaasi mustaqbalka inagu soo eedan kaalmada aan ka sugeyno dadka dhaqaalaha haystay reer Djibouti. Madaxweynaha jamhuuriyadda guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kadib hadalka qaatay waxa uu carabaabay in weli aan la gaarin halkii loo baahnaa waa ururinta sakada ee madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku goobaabiyay maalqabeenada reer Djibouti in ay bixiyaan sakada oo ugu horeynba ah waajib ee bay ku farayeelay sanadkii saddexaad weeyaan waxaan isku nimiday annagana sharaf gooni ah ayay noo tahay in aan dadkii xaqa u lahaa zakada inaan wejigeedu la is arkaan oo aan kulanno oo aan tusno waxa aan u hayno kalgacal iyo maxabo labadaba. Waxa aan markaa zakada sidii waddankeennu uu bixi jirtay aan eegno saddexdan sannadood ee dambana sida aan u bilownay sida aan hore ugu soconno sida aan u kordhisanay weli waan saluugsannahay baan leeyahay dadka waxaan leenahay walaalaheenna maalqabeennada ah weli weeyaan ilaahay ayaa fardi inagaga dhigay inaad bixisaan zakada
oo islaamka aad sheeganaysaan buu rukun ka yahay waxba weli waxaan arkaynaa inay yara gaabinaysa inkasta oo aan yaani sanadkan ay laba jibaar iyo saddexba socoto haddana waxaan qabaa xaaladda dalkeenna markaan arko maalqabeenadeennu inay weli yara gaabinayaan ilaahay miyaad ka qarin karaysaan xoolihiinna maya maya kama qarin kara wax kale oo iminka haddii ay qolada cashuuraadka ini baari ay leeyihiinna inima baadhaysa annagaa tiinan siinana taana oo bilow la ogaa intaan leehay qolka dee labo iyo badh la yidhaahdo war ninku intaa buu haystaa bilow lagu yidhiba ayaan u maleeyay kolkol inay u yara gaabinaya xaggaana waxba haka baqinaan leehay annaga dabaanadina siinayna laakiin ilaahay wuxuu inagu leeyahay siiya waxaan waxa weeyaan ammaano xoolahani ammaano weeyaan idinku ma lihid laakiin intii aad ilaahay ugu dhowaanayseen islaamnimadiinana aad ku muujinayseen qur-aankiinana aad ku respekteynayseen oo ah khud min amwaalihim sadaqatan baalihim soomaa kolkaa dee weliba ku salliyo salaadkiinuna salaadkaaguna sakan buu yahay rasuulkeenna ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kolleyba annagu waxaan nahay kuwii khayrka un xaggiisa u socda tafaa'alu lkhayra tajiduuhu buu rasuulkeenna udgooni calayhi salaatu wasalaam niyadda geliya inaad khayr helaysaan waad la kulmi doontiina buu yidhi ujeeddada islaamku uu jideeyeyba zakada waxa weeyaan qofka inaan inuu isaguna musaki noqdo oo kolka uu helo maalka uu isaguna shaqaysiiyo ama ku noolaado si ay noloshiisa u fiicnaato isaguna kolka musaki uu noqdo oo in la isa soo gaadhsiiyo mujtamaca ujeedadeennu taas weeyaan waxaan rajaynaynaa inay sanadba sanadka ka dambeeya in ay ka muuqato inuu dadku islaamnimadiisu xaqiiqo soo noqonayso oo badhna arkaanta badhna uunan ku shaqaynayn badhna uu iska daynayo qoladaasi reer hebel maxaa la yidhaahda waxay jeceshahay salaadka un inta kale shanta kale afarta kale way iska daysa qoladaasina axkaamta unbay jeceshoo inta kale way nacda qoladaasina soonka unbay jeceshoo inta kale way nacda waxaas in layska daayo oo shanta arkaan ee islaamku leeyahay la wada dabaqaan doonana dadkuna kolka uu arko inuu islaamku isku soo jeedo inaa uu isjecel yahay sida uu rasuulkeennu yidhi inuu isku hiilinayo marka la arko inuu isgarab galayo marka la arko mujtamacii la yaqaanay ee muslimka ahaba imanay ee dadka kale oo dhan ku horreeyay xag ijtimaaciya xag iqtisaadiya xag fikriya xag cilmiya intaba ka horreeyay ummadaha kale oo dhan ee la yaqaanay ayaan soo nooleynaynaa kuwii soo nooleeyey allah inaga dhigaaleena jamhuuriyaddeenna ha noolaato amiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay munaasabadaasi maanta guriga ummadda lagu qabtay ee lagu qaybinayay in zakada lasoo ururiyey 100 milyan ayaana maanta la qaybiyey kadib khudbadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwadiisa ahna marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayd waxa ay u gudbeen inay u qaybiyaan qaar ka mid dadka zakada loo qaybinayay lacagahaasi waxaana ka mid ahaa dad iyagu ah dadka ugu tabaalaysan ee ku nool caasimada Jabuuti waxaana ka mid ahaa dad da'ah oo iyagu aan haysan wax u miciina waxaa kale oo ka mid ahaa dadka zakada loo qaybiyey ee u qaybiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwadiisa qoys agooma ah oo ka kooban 8 caruur ah oo ay ka dhinteen 2 waalidba kuwaasi oo ka faa'iidaystay maanta zakadaasi lasoo ururiyey ee loo qaybiyey waxaan halkaasi qaybiyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwadiisa marwo khadra maxamuud xayd 2004 waxaa zakada la qaybiyey loo qaybiyey 280 qoys maantana waxaa tiradaasi ay kor u kacday 400%.
madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo aad iyagu markaasi ay u taabatay dhibaatada haysta dadka muwaadiniinta reer Jabuuti gaar ahaan kuwa dhibaataysan ayaa halkaasii madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa si niyad sami ku dheehan tahay iyo marwadiisuba ay ugu qaybiyeen qoysaskaasi oo iyagu ka mid ahayd haween da'asada korkaysan sawirkan imika marwada madaxweynaha Marwo Khadra Maxamuud Xayd ay u qaybinaysay haweenadaasi ka mid ahayd dadka da'da ah ee ku nool caasimadda Jabuuti waxaana ka mid ahaa sidoo kale qoys 8 caruur ah oo agooma ah oo labadii waalidba ay ka dhinteen kuwaasi oo marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd geesteeda ay halkaasi ay ku qaabishay oo ay siisay lacagta zakada ee loogu talagalay in la siiyo dadka zakadu ay ku baxdo sidoo kale waxa halkaasi loo qaybiyay sheegag lacagaha dadkii iyagu markaasi ka tirsanaa qoysaska agoomaha iyo kuwa dhibaataysan ee maanta loo qaybinayo lacagtaasi kadibna wariye Yasiin Riraash waxa uu wareystay qaar ka mid ah qoysaska lacagtaasi la siiyay oo weydiiyey dareen kuuga daawadayaal waxaad ku raalihaataan sawiradaasi farsamo yaqaanada ay u tabeen qodobka kale ee noo socda balse markan aan ka dalbado farsamo yaqaanada in ayna tusaan haweenkii wareysan loo yeelanay maanta munaasabadaasi iyo walaalay na siiyay ee loo gartay baa iskale lay waa iminkun baa igu horeysa maanta baa igu horeysa haye maanta hadda inaan ka faa'iidaysan ubadkayga siiyaan ugu talagalay haddii ilaahay la qabto sakadeena ka faa'iidaystaan ugu talagalay maantana dee waa maalin fiican haddoo alla kasima dee waan ku faa'iidaysan waa markii igu horreysa ha ay darankaygu isku fiican yahay wallah ay intiinaa siisana ilaahay ka jisaaysay ay dadka faa'iidaystana iyaguna ina faa'iidada inta in leeg kaynaa ay annagana ilaahay noo barakayoon saasi leeg aanu bixino wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha ee dalka mudan ee cabdulqaadir kaamil ayaa maanta la saxeixday heshiis wakiilka unicef u jooga jabuuti alois kamuragi heshiiskaasi oo qayb ka siyaasadda xagga biyaha gaar ahaan magaalada madaxda iyo tuulooyinka reer guuraaga ee caasimadda ama dalkan jamhuuriyadda jabuuti ka tirsan waxaana heshiiskaasi uu yahay kuwa loogu talagalay in siyaasadda qaybta biyaha iyo xaafadaha magaalada madaxda iyo dhinaca nidaamka biyo nadiif ay ku helayaan tuulooyinka reer guuraaga heshiiskan waxaa lagu qadaray in ka badan 1,700,000 oo dollar waxaana inta u badan maalgelinaysa midowga yurub heshiiskani waxaa looga faa'iideyn doonaa ku dhawaada 26,000 oo qof iyada oo la hirgelin doono 25 goobood oo ah kuwa lagu kaydiyo biyaha oo loo isticmaalayo qalabka kaawiga adceeda waxaa kale oo ka mid ah heshiiskani arrimaha uu dhigayo dib u cusboonaysiin lagu sameynayo 13 ceel iyo weliba in la aasaaso 35 guddiyada maaraynta dhinaca istaraatiijiyadda xagga biyaha iyo weliba dhinaca nadaafadda muulasha ee tuulooyinka reer guuraaga dhinaca wararka caalamka dalka kenya kadib qalalaasihii ka dhashay doorashooyinkii waddankaasi kenya ardayda dugsiyada ayaa maanta dib u galay dugsiyadii waxbarasho iyada oo mucaaradkuna uu ballan ku galay arbacada in la qabto banaanbaxyo booliskuna u mamnuucay kibaaki madaxweynaha waddanka kenyana waxaa berri uu furi doonaa shir ay yeelanayaan baarlamaanka waddankaasi kenya ee cusub kadib doorashooyinkii
عاصمدا نيروبي قبل كلا وكم بدأ وطن كاسي وح مانتا دبلور دقاجي هنن كيرنا وح برشة يدل كاسي كين يولها كدي بقول كي لجسو قد بي حالة دي أما حيصدي بانا يا سامين توكو يشاي دل كين يا إيه كدم بي مركي لقدر واقع نتيجة إنك جسوي بحاي عاد بحنتي ما دحت نما دل كين يا لجع قبته تدبل وطن كي بيشي لبي تمناد يا سنة كي لبده كون يتضبع معارض كو قاشان كو جيد نتيجة داسي أو جوشا سيسي حزب جام مدحويني مايكي باكي مدحوينها دلكا كينيا وهاوشو اي كدماني سي تاسو ودين مقايا حانيا كموجيي نيكا معارض كدلكا كينيا وقا اوود وين ريل اردينجا وحاسي وناكسن مانتا ارددا دلكا سي كينيا ايوغو نغدين او ايوغا تن جيدكي وحبراشادا يوغو ديبوغو لامي دوكسيادا وحبراشادا هوسي كوا دحي كوا سري بودهانا دلكا سي كينيا غوبلادا يا عاصمدا نيروبيا دلكا سي وحا معلمين تا دلكا كينيا وحكالك تا دوكسيادا دا اي شاگين ان ارددا سي اي سي وناكسن وقاتين وحبراشادا دي اي نوغو سو لامي كدبا قلقضي اي رابشادي ودن كاسي سامين توكو يشي عد بحنتي مدحت نمي دلكا كينيا لغا غبتي تدبي لواتن كي بشي ديسمبر اي سندت كي لبدا كوني تدبا تاسي ارددو سي وناكسن مانتا ايوغو غيب غاتين وحبراشادا دي ايوغو سي وناكسن لو الالينا يحقا مانكا madaxweynaha wadanka Mareykanka George W Bush ayaa xubintii ugu dambeysay socdaal uu ku maray wadamada gacanka waxa uu ku tagay maanta wadanka boqortooyada Saudi Arabia wax yar ka hor markii halkaasii hore u sii tagay madaxweynaha wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo isagu Saudi Arabia u sii dhaafay wadanka Qatar maanta ayaa madaxweynaha xukuumadda Mareykanka George W Bush uu ka soo degay garoonka caasimadda Riyaad ee dalka boqortooyada Saudiga isagoo ka soo kicitimay magaalada Dubai ee dalka isku tagay Imaaraadka Carabta dalka Saudiga oo Mareykanka ay yihiin isbaahaysi ayaa intan dambe waxay sii xoojiyeen tallaabooyinka xagga nabadda ee loogu talagalay in lagu heshiisiyo Israa'iiliinta iyo Falastiiniinta madaxweyne Bush waxa boqorka labaad ee boqor Cabdullaah labaad ee dalkaasi Saudiga ay isla soo qaadi doonaan inta uu ku sugan yahay dalkaasi boqortooyada Saudiga arimo kala duwan iyadoo aan ogsoonahay Saudiga in socdaal booqasho uu ku yimiday madaxweynaha xukuumadda Faransiiska oo Nicolas Sarkozy oo socdaalkaasi uu ahaa mid uu ka soo bilaabay isagu dalkaasi boqortooyada Saudiga isagoo haatan ku sugan dalka Qatar oo socdaal hawleed uu ku joogo oo uu la kulmayo boqorka dalka kaasi qadar boqor Cabdullaah dalkaasi ayay isla kulmeen madaxweynaha Faransiiska oo inta uu ku sugnaa dalkaasi Saudiga ay isla kulmeen boqorka dalka Saudiga oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan xagga tamarta iyo barnaamijyo kala duwan oo labada dowladood ay xidhiidhiga ka yeelan doonaan waxa madaxweynaha dowladdaasi Faransiiska isagu socdaalka uu ku yimiday dalka Saudiga ee uu ku joogay ahayd mid lagu soo xoojinayo xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dowladood siyaasadda Mareykanka Hillary Clinton oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Demokraatka ee u taagan tartanka loo galayo aqalka cad ee wadankaasi Mareykanka ayaa hadda waxa soo wajahay Hillary Clinton in ay isdifaacdo kadib markii afkeeda uu ka soo yeeray ama ay ku dhawaaqday hadallo lidi ku ah qoomiyadda madawga ee Mareykanka waxay isku difaacday si buuxda kolkii Hillary Clinton ayaa aflagaado fool xun ay u soo jeedisay dadka madawga ee Mareykanka iyadoo ku xadgudubtay qawaaniinta xuquuqda ee dowladda Mareykanku ay u jeexday dalkaasi waxa arrinkaasi ay ula jeeday ninka ay isla loolamayeen ee madawga ah Barack Obama xaaladani ayaa wax u dhimaysa Madam Clinton oo iyadu baahi weyn u qabta in taageero ay ka hesho dadka madawga ee dalka Mareykanka ku dhaqan iyadoo 26-kii bisha Desember guuli ay uga soo hoyatay degmada Kaqulin ee koonfurta dalkaasi Mareykanka ku taala loolanka lagu soo kala xulanayo musharaxiinta ka kala socda xisbiyada ee iyagu ka qayb qaadan doona codbixinta madaxtinimo ee aqalka cad ee Mareykanka ee qabsoobi doonta bisha Noofambar ee sanadkan 2018 maalintii Axadii saxaafadda ayaa si aad uga hadashay arrimaha qoomiyadda madowga ee Mareykanka ku dhaqan siiba ninka u soo halgamay madax banaanida dadka madowga Martin Luther King sanadadii 60-aadkii waxay madam Clinton ay si khalada ay u aflagaadeysay Barack Obama musharaxa ay la loolamayso ay loolanka isku hayaan ee xisbiga Demokraatka ka soo wada jeedaan cidda uga qayb qaadan doonta codbixinta aqalka cad ee Mareykanka
iyadoo ku eedeysay ballamihii beenta ah ee ku sheegtay inuu isagu u qaaday dadka markaasi uu ka sugayo in cod buuxa ay ku siiyaan si uu uga soo baxo codbixinta madaxtinimo ee dalka Mareykanka ka dhici doonta sanadkan gudihiisa. Waxaa arrinkaasi uu madam Clinton uu keenayaa magaxxumo sida xadgudubka ah ay ugu tilmaamtay in tallaabooyin xun ay ku dhaqaaqday. qodobkaasi ugu dambeeyey daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa waa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaatay maxamuud barre boox, waxaad nagala socoteen telefishinka jabuuti satellite-ka iyo dab aan intiina naga daawanaysa aaladda internet-ka ee naga daawanaysa inta ka baxsan dalkan jamhuuriyadda jabuuti. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe war ka lamid ah hadduu rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa nabadgelyo.